Erki persona, sheikha Somali. Before we start with our next story, we wanted to thank you for watching us. We have just got 10,000 subscribers. Please keep sharing, liking, and subscribing. You are what keeps us going. Dawadiya, intayna bilaabin sheekha deena. Wanu idin mahadnaqayna. Waxaanu gaarnay 10,000 oo subscribe taabtay. Dawadiya, fadlan ku wada taageerada. Taabta like, subscribe, amba share. Hadeedan taabanin. Beri hore waxa jiray 4 reer oo ku noola tuulo yar. Reerka koobaad way murmi jireen maalintoodan. Reerka labaad waxay ahaayeen kuwo hunguri badan. Reerka saddexaad waxay badanaa ku maqnaayeen sahamin oo kumay qancin waxay haysteen amba meeshay ku noolaayeen. Laakiin reerka afraad waxay ahaayeen kuwo degan oo samir leh, waanay ku raaxaysan jireen nolosha ay ku haysteen bulshadooda yar. Goor habeena, reerka saddexaad inantoodii ayaa u baxday sahamin. Waxay heshay ceel ku qarsoon geeda dhexdood. Reerkii ayay si dhaqso ah ugu soo noqotay. Aabo, waxaan helay ceel. Halkeed ka heshay aabo? Ayuu aabaheed yidhi. Wuxuu ku qarsoonaa dhirta dhexdooda. Reerihii kale may fogeyn goorta ay maqleen warka ceelka. Afarta reerba waxay ka daansanayeen biyahooda ceelka. In muddo ah waxaa muuqatay in biyaha ceelku ay sii yaraanayaan. Reer keliyahi ma rabin in joojiyo isticmaalka ceelka maadaama ku dhowaa tuulada. Umay dhaqaaqin inay helaan biyo kale. Ceelkaasuun bay ka cabaan oo isku nadiifiyaan. Maalintii dambe, caaqilkii oo ogaa ceelka qarsoonaa ayaa la hadlay reer walba. Caawa, waa inaad gurihiina joogtaan. Ha ka dhaansanina ceelka habeenka oo dhan, si biyuhu waqti u helaan ay ku soo maaxdaan. Reer kaste wuxuu ogolaaday inuu ceelka ka joogo, gaar ahaan sida caaqilku ugu digay in ciqaab daran la marin doono qoyska dhaafa sharciga. Markii habeenkii madoobaaday, wiilkii reerka koobaad ceelkii wuu ka joogi kari waayey. Caawa, ceelkii waa inaan tagaa si aan u helo biyo buuxa oo aanay reerku ku murmin cidda ceelkii kale ee bogaa aadaysa. Laba baaldi ayuu ka soo buuxiyey ceelkii. Baaldiyada waan qarinayaa si aan loo arkin. Wiilkii reerka labaad ayaa sidaasoo kale aaday ceelka. Wuxuu ka buuxiyey laba baaldi oo waaweyn. Maadaama hunguri badnaa, wuxuu rabay reerkooda oo keliya inay biyo helaan. Reerka saddexaad inantoodii ayaa aaday ceelkii. Sahaminta habeennimo iskamay joojin karaynin. Aniga ceelka markii ugu horreysay helay oo reerkayaga ayaa ku xaq leh biyaha siyaadada ah. Maalintii dambe, caaqilkii ceelkii ayuu ku noqday. Ilayn ceelkii wuu guray. Wuxuu sugay
inta reeruhu ka baxayaan guryahooda. Dabeedna afarta guri, kolba mid, ayuu soo eegay. Guriga koowaad wuxuu ka helay laba baaldi. Mid maran iyo mid biyaceelka laga soo xaday ka buuxaan. Markuu tegay guriga labaad iyo ka saddexaad, sidaasoo kale wuxuu helay baaldiyo biyo ah oo ku qarsoon meel qofna arkaynin. Laakiin markuu tegay guriga afraad, wuxuu arkay inay baaldiyadoodu qalalan yihiin, wuxuuna aqoonsaday in qoyska samirka leh ay xalay oo dhan gurigooda joogeen. Waxay maqleen digniintiisii oo way daayeen ceelkii si biyuhu ay u soo maaxan karaan mar kale. Afarta reer ayuu caaqilku ugu yeedhay goobka kulanka ee tuulada. Arrinta ceelka ayuu u soo jeedinayay. Dhammaan saddexdiina reer waxaad ka xaddeen ceelka biyo, anigoo idin yidhi ha la daayo caawa ceelka. Waxaan ku ogaaday gurihiina ayaan tegey. Waxaan arkay baaldiyo biyo ah. Mar haddii aad diideen amarkayga, waxaa laydinku qasbi doonaa si ganaaxa inaad joogtaan gurihiina 30 maalmood iyo 30 habeen cunno iyo biyo la'aan. Waxaan rajaynayaa in xilliga aad ka fikirtaan khaladka aad samayseen. Reerkii afraad wuxuu ku yidhi, amarkaygii waad qaadateen oo ceelkii maydaan tegin. Gurigiinii ayaad xalay joogteen. Qaata warqaddan oo fura marka tagtaan gurigiina. Warqaddii intay qaateen ayay gurigii ku noqdeen. Markay gurigii gaadheen, warqaddii ayay fureen. Waxaa ku jiray gudaheeda khariidad. Tilmaamaha khariidada ayay reerku raaceen. Kadibna in badan markay socdeen, waxay heleen ceel ay ku ag beeran yihiin dhirta midhaha leh oo badan iyo dhirta khudradda ah. Waxay heleen cunto iyo biyo ku filan reerka cimrigooda oo dhan. Reerihii lagu ganaaxay inay joogaan guryahooda cunno iyo biyo la'aan, waxay barteen cashar lama ilaawaan ah maalintaas. Waxaa wanaagsan in la maqlo talooyinka odayaasha oo aan la samaynin waxyaabaha lagu yiraaha samayn. Qoyska afraad waxaa loo abaalmariyey samirkooda iyo u diyaar noqoshadooda inay raacaan sharciyada, taasoo bulshada faa'iido u leh. Waxaa wanaagsan in la maqlo talooyinka odayaasha oo aan la samaynin waxyaabaha lagu yiraaha samayn. Qoyska afraad waxaa loo abaalmariyey samirkooda iyo u diyaar noqoshadooda inay raacaan sharciyada, taasoo bulshada faa'iido u leh. Haddii aad ku cusub tahay channelkayaga, fadlan taabo subscribe, like, amba share si aad noo taageerto.